hay'adda way biiraya kulan ku saabsan adkaynta iyo kor u qaadida nabadgelyada ku qabatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa kulan ka maalgelisay hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA. Waxa kulanka ka soo qayb galay odayaal wax garad iyo haween gurfeeyay sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada. Ugu horeyntiina waxa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Cabdillaahi oo ku hadlayay afka hay'adda way biir. Hay'adan maxalliga ah way biir ama Somaliland National Youth Beer waxqabadkan ka wada lixda gobol ee Soomaaliland ba intaas oo dhan waxa looga qayb qaadanaya maxay ahay toy si ay dhalinyaradu uga qayb qaadato amniga Soomaaliland nabadu waxay ku xiran tahay inanka waxay ku xiran tahay inanta waxay ku xiran tahay odayga waxay ku xiran tahay aqoonyahanka waxay ku xiran tahay aaqilka qof walba nabadu way ku xiran tahay laakiinse qofka ay barbarkiisa ka jabto ayaa mar walba ay ku ciirta tusaale cad waxa uu ah maalin walba dhacdada dhacda dadka wax ku gaaraan waa dadka ka hooseeya 50 jir hadaba door ka dhalinyaradu leedahay waxa weeyaan in ay dhalinyaradu bal hada isdhageysato qofba garaadkiisa inta uu ka keenin karo geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii haweenkii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii munaasabadda ka soo qayb galay oo geestooda faahfaahinta bixiyay waxyaabaha lagu adkeyn karo nabadgelyada sidoo kale dumarku nabadda waxay ka qayb qaataan maxay heetay iyagoo baraarujin sameynaya ama maxay heetay oranaya maxay heetay waxaan idima fiicna faa'iido nooma laha wiil baa dhimanaya wiil kuma dhasho calaad waxa loo yiri wiil kuma dhasho wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho marka hooyadii wax laga yaabaa in dadkan oo dhan ay maxay heetay ay yaani quluubtooda ay geliyaan war hooyadan waxa sheegaysaa waa run nolosha gabi ee maxalada nabadgelyadu waxay ku timaadaa qofka haduu diinta islaam ku dhaqmo markii soo horuu yahay qof nabad galay waa shay kasta oo lagu nabadgelyo diinta ino sheegtay waa in dib loogu laabtaa waxa inoo in say nabadgelyadu u xiranto ay noqono horta qof kasta shakhsiyadiisa waa inuu ka bilaabaa oo dadka nabadgelya waxa la sheegay dumarku inay yihiin kuwa koobaad ay ku dhiirigeliya ama dhiirigeliya calaada waayo maanta marka ay gurigiino xafadiino qof laga dilo ama walaalka la dilo tamarkasta ku dhiirigeliya markasta soo xasuusinaysa waa gabadha oo waxa dhahaysa halkan aad fadhidaa walaalka waa maqan waxaad ugu soo arlaaday qofku marka dambe uu dhaqaaqayaadeen taas beddelkeeda way ka qayb qaadan karaan saa ay ugu dhiirigeliyeen inuu colaad abaabulo ayay uga qayb qaadan karaan inay dhinacii wanaaga ka eegaan saasay tahay nabadda horumarkeeda amase in meel la gaadhsiiyo waxay ku xidhan tahay baan odhan karaa dadka oo misku meel uga soo wada jeesta kaalintooda dhalinyaro iyagoo maxaan ku dhahay cidda nabadgelyada 99% ama odaygu ah tuuro ama siyaasi maxaan ku dhahay balaha kiciyo cidda uu adeegsadaa waa muruqa iyo maskaxda la doonayo inay bulshadan bedesho iyaguna markaa waxay ku saleyn doonaan kaalintooda ay colaadda ka qaataan iyo kaalinta ay nabadgelyada ka qaataan dumarku yihiin xalinta khilaafaadka waxa weeyaan si colaaddii u soo afjaranto ayaa gabadhan loo bixiyay godor rabi loo siiyo that's all waayo hadduu qofku cilmi badan leeyahay wuxuu ogyahay waxa ka dhalan kara iyo waxyaalaha kaga iman kara dagaaladan uu sameynayo waayo wax walba aad samaysid oo khaldan oo xun wuxuu kugu keeni karaa saameyn xun iyo muxuu ahaa wax xun aad macnaha ka soo kaban karin walaalkaaba la dilayaa ama aada cidilayo dhib kole mar walba dhib kaama maqna kaalintaan ka qaadan kara waxa weeye dumarku iminka halis badan bay leeyihiin waydika arkay meelaha qaar marka dagaaladu dhacaan way muusanaabaan waxaa dhan hebel baa la dilay maxaa ku dhigay inankaygii baa tahay xitaa inanka yara guriga joogay ee guriga ku nool gabadha qaar baa xidhaahda maan walba waa la soo dilayaa waa iska celi ilmi yaraa caynka ahaa marka la iska celi iska celi ilmi yaraa jaarkiis ahaa maalinta dambe harqa ku dhufanaya geliyada waxaanu ka qayb qaadan karnaa hadalka wanaagsan baa ka mid ah cadab uu yahay inaynu macnaha iyo dhadhanka iyo wanaagga iyo samaha ku dheehan nabadgelyada si mug iyo miisaan la u fahno taasoo ku imanaysa in garaadkeenna aynu kobcino kuna kobcino aqoon iyo waxbarasho isugu jirta mid diineed iyo mid maadi ah waayo markaynu labadaba barano waxaynu fahmaynaa dhibaatadu waxa ay tahay colaaddu dhibta ay leedahay khasaaraha ka dhalan kara iyo cidhib dambeedkoodu wuxuu noqonayo waxaanu fahmi karnaa dhadhanka nabadgelyadu ay leedahay macaanka ay leedahay horumarka siday ugu tahay unuga ay ku meereysato ama uu ku wareegaan horumarku waa nabadgelyo in la helo
markasto aynu nabadgelyadeena sara u qaadno waa markasto aynu aqoonteena sara u qaadnaa